intaan u shubdhiig lahaa dhansiid carmaad lahayd baa la dhahaysta ya intaan u shubdhiig lahaa intaan u shubdhiigi lahaa dhansiid carmaad lahayd dhansi haba dacarta ku dheeda saacabto adigu waa si uune waa taa aanu wada daawana heestaasi kadibna barnaamijka ayuuna dib ugu soo noqon doonaa insha allah Itan, lada
انتاس هدي سوغو تكتي ادوغو ناد قادة هدان سؤال كاويدي يعني كا قلدن